كون كان آدمي جوجا قفك استاكر بدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكوا كلامان هدي آت كلولاتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقادو دتكوا كلامان وحي كلون أكسن قربا كهانا يه هك سو من دقي است دتكوا كلامان أنت سوا كفتن وانه مركن نكسر دواد حبنتي كلامان وريار كلامان أيوه هلا يدي هدي مقيس سومالي اللي جوس ليليودي وريربا مل عالم صرتو سير تيجوبل كيسة زي ما كلا دحيا لين يجعل نوضة الساقي وعاده ساحيب يهين سرقو قولاية وكي سامان توضة جعل سارق لغيالي هالك ايوس عطانا نوكو سعيا قنواي قباسو سر مقبا ساباب يو علشان ليري اللو سهل اموره والحسين وفرح الله ونحر استهري وحو ايري سومالي دويلاي سقطان مدايي سحر لغا موايي سر مقبا اوديلاي نعب كيدا سياي سر مساق تبادني سحر لغا موايي قرأي موسعنا مسا صباح حمانتيو سلعات كنولان سومالي دويلاي قرأي موسعنا مسا صباح حمانتيو سلعات كنولان ورزن قوة بابن اسم نوجينا بذار سبقاكي قلاسة ليري ريادة هيدن كون اسدالين دوق ويساكو قلفره ويكودي ديتانا اللي يري وحا كالونا سميقاي عبد الله يري المادادو كوداهاي اور اسلان سيدا اي قابتا المادادو كوداهاي اور اسلان سيدا اي قابتا ايه ورير كلمانا وليبا لاري منتان جاي دراري ولاقين في ديال الهمو ورعيدان وحوقين وحلو مشي يكرو ورعيدان وحوقين هدان وحلو شيقين معيد وحقبة وحلو شيقا وروحي هذا قويد هدين لقو قويسيو وحاد سيو قويد باد هدان الدبو قاتاي وحوق المحوط تري دتكي وده أقال بلية ورا أبو المصطفى شق علمي وحوله رأي ويري وحي وحوله قاعد الدلع عدي اللو قاعد الدلع أقال كلفتي سدلع سيا وحول اللو قان ورير كلامان ويا بلدين ومتي دم بأم ياك وده ويل لنا ورسامر أقال ما لو وحي سامر أنكم ويا أركانه بعثوا أمضى يستوى إسكسان نغنى إسا حال صدق ده حلو وحوله بتسوق وينا دك ماذا وده جر هنتي بدنا ركوب بعض دش الله وحي سلام أنت واقف رمضويهين مرك أوقات كلام ما إلى هاي بدل كقارب حسي أنت هلك أكو عندي ويدك هاي كانوا واحد غوغو بينا إلى هاي واحد حيا إنا سبران ورسوقه وذا شر حالة الضبط ساعة وهبين نمو أي عذبك وقبص ضي حل اللي هردينا هاي ذا ورلو هين وقت الدم بقى يا وحاسو قاري دب سيادة شركة ده هرمود يا قبل كبنادر مركي تاجو هينا وحاسو قرم ذي عقف ولا ها قدومية هردك ماذا وذا شر أحمد داعي هذا الله ما كله هرين هوش قرمتك وحبت بعدين وايريهين. هرت النميو. حافظها مقدس الدبكة كك عوايها وبدين هي. حقي لقى فوفا. أراد الدبكة بلاك مسيوين كل وصل لاس كمد هي. لكن دبعتين ككان وحا كمد إيه. سل الله دقى مركهر عريريجا. ولا دويلة وحا كترة. وح اللي يراه ده قرشها دقى مينته. مرك قاب كسكران كاي وسقيط ورسين وح كينية. إن هدي مت كمل الدبكة بصدو. عين تكلا بس بيشو. sidoo kale gurmadku meel uu u soo maray dambintooda uu waayo sababtoo ah wixii way isku dhigan yihiin meel loo marana male warnii oo systemka caalamkan dhagamaan in gashay koyti koode systemka Soomaalida dhagamaaso ka in gashay koyo dhagan soy laga afar dabag shan dabag iskor saarade madaasa dabagi hoostis may ka dhisay bushier bila ma ishaale aniga ku kireeye iyana meela burjiga gashadaas ya madayow taas waxa ka sii daran ama adwiliga aragta islaam fuustooyin shidaal iyo shaah hal meel ku wada gadeysa wartaas way dhacday لوغ بالاينا باو دالو اسكو بو قدادو تاغان اسكو غوبد نوان نقتا هداي هي ورحال سوق ودا جير مركو غوبنايي دولتو waxay weerar ku haysay mid kamid saraakiil ay ku eedeysay in dagaalkii degmada kaaran ay qayb ka ahaayeen waxaana la sheegay ciidan haram cad la yiraa ee intii raacdo rumaysay inay weerarkaas fuliyeen sarkaalkii oo idaacada kulmiye la hadlayna waxa uu sheegay in la jajabiyay wixii gurigiisa alaabiyay dadkii loogu tagay in la soo xirxiray arintaas wixii dhibaato oo ka shara dawladda qaadi doonto wiiri bugti ibraayidi iyo inay baasuugii maalintii sabtaha ay tidhi masaakiinta ka baabaadi ay gaade damaanadiyo war labadaba masuuliyadooda dawladda qaadaysa sababtoo ah maalintii dhawad ku waxa badreenayeen dawladda ka tirsanaayeen kuwa xalay wax weeraray dawladda ahay war dagaalkii sabtigii dhacay dhibaatada uu geystay waxa ugu xanuun badnaa waxa ku dhimatay hooyo umula oo ka tagtay culug maalmo jira iyo caruur arday oo dugsi ka soo baxday ar aniga iyo ummad badano kan naxdayaad ilaawday war sarkaalka
sheegay in gurigiisa la weeraray nagciisa waxa la yiraahdaa Colonel Masdile wuxuuna yiri anigu dagaalka qayb kama ahayn raalina kama ahayn marka dulmi aanan ku lug lahayn yaan leela soo aadin buu yiri war Colonel Masdile waxa kanu yiri anigu sarkaal ciidanka xooga dalka ka tirsan baanahay talisbaanan leeyahay leega xukumo in la yeeraana la heli kara hadii ee la hayo waxa keenayaan saq dhax guriga la weeraro warwar ma haysiina maanta xuduuda Kenya iyo Soomaaliya xabada ka faninay dadarka ay bilaawi aro xabadaha kibis bam hayay ma karaadi warna irka la isu diray warwarka ay dhex gelinina irka iyo dhulka dhexdooda lagu diraray yaa ku adkaaday he war ciidamada Soomaaliyo dhulka jooga waxay arkeen diyaarad Kenya leedahay hawada soo gashay kadibna markay kagu raadalka ka arkeen ba gantaalada lidka diyaaradaha nooci ugu dambeeyay ka horgeeyeen hayahe ma la helan he war orodkii Uhuru Kenyatta iyo diyaaradihiisa ka baxay waa la yaabay war harde ordeen Zimbabwe iyo gobolka Harare ma galeen war ciidanka Soomaaliya halkaas jooga waxay ahaayeen ciidamada dhigi jiray waxaan daafacnaa dhul bad warnamiyaan wali ba deega jiray dagan horto walan farwiinaye dubishe la gooriyay dadka daar la ku fadaw hooba la duugay baalu war ciidanka dawladda xuduudda geysay waa kuwi loodan jiray bas kama cuntiin sideed cuntiin war khilaafka Kenya iyo Soomaaliya u dhaxeeyay xuduudda iyo khilaafka dawladda iyo Jubaland u dhaxeeyay gobolka Gedo si uu dhamaado ayaan taladeed hayaa aroosooday war tala qabeenaguma yara cid qaadan lahayd baa la yahay artalada adiga ku nool iyadu kuguma noolaa la yiri war talada la ruugin waa lagu rafaadaa baa la yiri war ma Israa'iil iyo Falastiin baa la heshiisiinaya war tala shan haa ma tala rahaa waa la eri ka taashada adawo adawo isku tiir sanadana waa la yiri war cadaawaha laga tashado ma xumee horta Soomaalidu cadawgeeda isku si ma u taqaana war waa tii la yiri ummadii tashan wayda waa loo taliyaa arooda waxaa la yiri tagda timaada ka badan ee talada suga wax teega ilaa ma tiksaade timaadada la toosiya na waa la yiri war maxaan tala bixiyaa waana dhex gasheena balna dhageysta madaxweynaha Soomaaliya waxaan kula talinayaa gobolka Gedo haddaad u diiday Jubaland inay maamusho koonfur galbeed ku soo darso lafta Gareen baad ku karsoontay ha ku maamule madaxweynaha Jubaland Axmed Madobana waxaan kula talin lahaa gobolka uu madaxweynuhu ka soo jeedo u dhaaf ha ku qabsane tush halaal ima dhunto gobolku isaga markii hore buu nool lahayni haatana urud gareer aw gareen oo lafta gareen ah hooba galantay lan gashaba adaalada ku waysa warmada iyo sididada ma wayane dhul dhacag hubsan iyo gowdana aad is wareeray tumaan dhul dhiskay mar hore hubsaday gobolada horta bi liyahayna lama gale oo magan aga war go'aan ahayna ee gamiyad waalad war madaxweynuhu inuu Soomaaliya oo dhan xukumo gobolkiisa Axmed Madobe ku aamini waayo taas ku qabatsi war war ma haysiine dawladdu markay xiriirka u jirtay Kenya waa tii 37 maalmood ku soo baxay diblomaasiyiinta naga joogan maanta safaaradda Soomaaliya albaabada la soo dhuftay diblomaasiyiintina waa soo baxeen warniga indiga hadda kor dhismaha safaaradda nagu qabsaday yaa ka celinaa hadii laga soo tagay war Soomaalidu shalay ka cayrisay ayaa wali joogta arada wax la sweeydii Maxamed Yuusuf Cali matar mahas tanzaniya kadoonay wariyo ala ku mashquulina faraha taraafikada hawadeena ka bax warwar ma haysiine shirki igad go'aamo culus oo Soomaaliya qosay ka soo baxay Soomaaliya daadansiga Kenya hadda aftamayay dhahayn arooda u buri Kenya ta ala soo qabta ma dhahayn war taraafki Soomaaliland maxay ka yidhaahdeen war shirka musabbihi ma lagu caysuumay ciidanka Kenya iyo Soomaaliya ka baxeen miyay dhahayn war dad waalan baa tihiine arrimaha Soomaaliya Kenya ka dhaxeeya war murtiyeedka shirki igad luguma soo hadal qaadin ba ee waxa quraha ay ka hadleen waxay ahayd doorashada Soomaaliya waxaanu dhahayn waa inay waqtiga lagu ballamay ku dhacdo yaa diidan he waana in heshiiskii dawladda iyo maamul goboladeedu galeen la fuliyo waxay intaas ku sii dareen waa in gudiga doorashooyinka lagu murarsan yahay wax laga bedelo ma laga yeelay he waxay kala dhahayn waa in la qabtaa doorasho heshiis lagu yahay oo dhamaan saameerada siyaasadda Soomaaliya ku qanacsan yihiin war shirki dhamaayay degdeg ahaayay Soomaaliya dalbatay ma doorashada uun baa looga hadlay war qodobada war murtiyeedka shirka igad ku qoran dawladda Soomaaliya siday rabtay kama dhex muuqatee tala kuma lahayn miya warna miya wali ba leeray ha owlaad hooba iska loo awjoon da'wa seedan horta shibaha ka yaraasay lanki la gardoroona gardoronyi lanki garlisiyona garaan leeyay wareedha hore loo yiri tasha weyday waa lagu talin marka haddaan tasha weynay waa naloo talinayaa mid kale shirkan dawladda Soomaaliya waxay rabtay in
arrimaha Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan looga hadlo hase yeeshay waxa lagu qanciyay in arinta si gaar ah looga wada hadlayo warqilaafkii Kenya iyo Soomaaliya shir duceed ah looga wada hadlaya waxaana sawiradooda la soo bandhigay uhuru Kenyatta iyo Abiyo isna fadhiya iyo farmaaji Ismaaciil Umar Geelo isna fadhiya sawirada qaarna waxa ka muuqday Abiy Ahmed oo madaxweyne farmaajo uu ishaaray inuu hadalka joojiyo arriyadaha Abiy Ahmed shimaan naga soo horjeesta wala big brother ma ahayn markaan arkay Abiy iyo Huro isku dhinac fadhiya iyo farmaajiye Geelo isku dhinac fadhiya waxa iga muuqatay nin walba ninkaaga xigseenay tahay aro horo waxa la yiri farasi isku xigaana la isugu xira arriyadaha waxa hore loo yiri xigaba laga xiga waranka xanaftiisa war hore waxa loo yiri garo walaalka garaab ka dhigo gacal ka dhigo arada war mahaasina wasiirka war faafinta master dub saafa dowlad kulmay waxaas la yiri wariyasha qaarna waxay raadiyaan asiri banaan baxayaasha looga soo horjeeda dowladda waana bumbuniyan bumbunis la mar raba asiri wasiir dubbe war wasiir dubbe wuxuu kala yiri kiiniya iyo soomaaliya muwaadinku arrimahooda dhexdhexaad kama noqon karo muuse biixi ma u sheegay axmed badaba ma og yahay war dani ma lagu wargeliyay war midowga musharaxiinta kaanya luti aanu ma jeeyay koran oo eray arada waa waalantiina wasiir dub saxaafadda la hadlay arriyadaha wasiir dubba wuxuu yiri dadka dhahaya saxaafadda dawladdu caburisa Kala-Maan ma dhageystaan miya siday wax u kala jafayaan mana ku qabsanne war wasiir dubba hadalkiisa waxaan u fahmay Kala-Maan ay waydiin ognahay kacaanka ka dheeraynina war Kala-Maan cidna kuma xadgudubtay xaqiiqday ka hadlaan arada wasiir dubba waxa sidii xurriyadda qaanka waa ilaalina war Kala-Maan war ma haysaane senator Mustafa Qodax ayaa maanta xuduudda ka gudbay waxaan u gudbay xuduudda jamhuuriyadda Soomaaliland argeysa intu ka degay ayaa wuxuu yiri waan soo dhiibay anagu annagana sida caadada noo ahayd waan cafinay war qowdhanow ninka 48 sano waa u dhamaatay wuxuuna ogaaday inuusan xil dambe helayn war dadka tahriibaas dhiibi jiray xildhibaanka maxaa ku dhacay war jamhuuriyadda afka hala galinayo yaan cirka lagu dirinay oo la xabsiga liinta ku cabinay war war ma haysana dawladda Turkigu waxaa la sheegay Mareykanku markuu ciidamadiisa la baxo inay bedelayso booskiisa buuxinayso waraada Turkiga hawada wax ma ka duqan kara war nin war laabaa tahay barqadaar miyad maqal rush ba yaabay be war war ma haysana hay'ad la dhaho sahan oo cilmi baaris samaysa oo dawladdu qoonsatay waxyaabi ay soo bandhigtay hadda ka hor xeer ilaalinta dambi ku soo oogtay marka waxaan idin kula talinayaa inaa gaagaabsataan oo silaha qarsoon aydan soo bandhigin war Soomaaliya sir uma qarsoone marunta sirta qaranka loo yaqaan war Soomaaliya sir male maxay tahay ciidanka ciidanka weerarayaan sir ahayn war halku ma wuxuu marayaa gaagaabso aamus yaan gaar laga qabanay war anigu Soomaaliya inay sir lahayn waxaan ku ogaaday sarkaal ciidan oo dhahaya tuule heblana waa qabsanay tuule heblana waa ku sii soconaa warnamiya war ma haytaana shalayti araayan ahayti reer galmudug ilma dheereeyaa hadii la ka badsiyana loo qaban tiiraay humbaana hayday taasiyana gashay marka shalay baraajig dhamaati ay artiyeeda eh lami lami laga shalay hooyidi geegana wali ba iyaaro eh ahmed madowyo inay lafta gareen marooda banga bay barambal magar yaa wala saay widay geesa barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen araa beenta ashay barbarkay ka baxdaa bakay la ka ordeen waraadiga waa ila tiimaydiga ciyaara war kubada u dhaxaysa koonfur galbeed iyo Jubaland soo shacabka reer galmudug dhankeeyay la jiraan war macruuf haaji wuxuu yiri Soomaaliland ma ciyaaraha looga reebay siyaasadiiba laga ma reebine war waa jumuurindu fanaan ah warina Soomaaliland war geesi saay galabtu maalin kasta qolo qama soo saaray aroko sama isku wulaane sagar ma ka fadhay baa kala jaga umar muradka isku daa waan waxa la walsa kala cash kala cash kala taga nabad kubare